muuqaaladii ayaan dhameeyay, muuqaaladii ayaan habeeyay, kulli ma dhammeenin oo xeeran sameeyay. Dadka kuraasta ay jiifaan, anigana kursiyan raadsana. Imisada imika Allah, meel walba waa la jiifaa. Wallaah kursi baan raadinayaa unuu deemuuga run maarabtiin misbeen waan daalanahay. Waa idiin salaamin dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Waxaan joogaa Iskhibol gal oo ikhasti khaftas.